farsamadan waxay kaa dhigaysaa qof dadka dhan ay jecel yihiin. Cilmi nafsiga waxay ka hadlaysaa farsamadan cilmi nafsiga waliba farsamo kaa dhigaysa dadka mid ay jecel yihiin. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso maxay tahay farsamadan. Farsamadan wax kale maahan waa inaad isticmaasho magaca dadka isticmaal. Tusaale ahaan waxaa la leeyahay cilmi nafsiga wuxuu caddeeyay in magaca qofka uu yahay ereyga ugu macnaha weyn ee qofka ka turjumaya naftiisa. Qofka iyo magaciisa ma kala haraan. haddii aad magac sheegto qof ayaad ka sheekeynaysaa, haddii aad magaca aad iska dhaaftana waxa aad ka sheekeynayso cid taqaana ma jirto. Tusaale qof baad amaanaysaa adigoon magaciisa sheegin, marka qofka aad amaanayso cidna ma aqoonsan doonto qofka uu yahay. laakiin markaad qofka amaanto magacna aad raaciso amaanta, magacaas qofka iyo cidda aad ula jeedo waa la fahmi doonaa. marka taas ayaa la keentay in la dhaho magaca waa ereyga ugu weyn ee ka turjumaya qofka naftiisa. marka aad qofka magaciisa isticmaasho, qofku wuxuu dareemayaa xushmad, wuxuu dareemayaa inuu muhiim yahay. xiriirka qofkaas labadiina idinka dhaxeeyana wuxuu noqonayaa mid qalbigiisa taabta. haddaba maskaxda ku hay in dadka intiisa badan aysan si fudud u xasuusan magacyada dadka kale. tusaale qof waxaa laga yaabaa dadka inta badan 90% sidee tahay qof inay dhahaan way dhacdaa, laakiin ma dhacdo inta badan 90% ma dhacdo inay qofku dhahaan sidee tahay maxamedow, sidee tahay farxiya, sidee tahay hebelow, macnaha inay dhahaan ma dhacdo. laakiin marka qofka aad isticmaasho magaciisa si dabiici ah, waxaa ziyaadaya dareenka kalsoonida qofkaas idinka dhaxayso, waxaa ziyaadaya xiriirka labadiina qofka iyo adigaba idinka dhaxeeya. markaad qofka magaciisa isticmaasho, qofkaasina wuxuu kuu noqonayaa ama kaa dhiganayaa saaxiib kuu dhow ayuu kaa dhiganayaa. marka sidee magac loo isticmaalaa? magacyada marka la isticmaalayo hab loo isticmaalaa jirto, la iskama isticmaalo. hab loo isticmaalaa jirto. markaad qofka salaamayso, halkaad ka dhihi lahayd subax wanaagsan, waxaad dhahdaa subax wanaagsan Axmed, subax wanaagsan Munira, subax wanaagsan Xafsa, subax wanaagsan Yusuf, subax wanaagsan saas oo kale inaad dhahdo. magaca qofka inaad ku darto salaanta ama markaad sii sagootinaysa habeen wanaagsan Yusuf, habeen wanaagsan Cabdallah, saas oo kale inaad dhahdid waxay qofka ku abuuraysaa dareen farxada ayay ku abuuraysaa. sidoo kale markaad qofka u sheekeynayso, waxaa fiican magaca inaad ku darto sheekada magaciisa. tusaale maxaad ka qabtaa arrintan, halka aad ka dhihi lahayd oo kaliya inaad dhahdo maxaad ka qabtaa arrintan Faatima, maxaad ka qabtaa arrintan maxamedow, sidee ayaad u aragtaa arrintan Ibraahimow, macnaha inaad saas dhahdid. magacyada markaad la isticmaalayo waxay sheekada laftigeeda ka dhigaan mid xiiso leh. qofka xataa markaa dhahdo tusaale sidee u aragtaa maxamedow iyo inaad dhahdo sidee u aragtaa kaliya, xitaa faahfaahinta qofka wuxuu faahfaahin iyo qalbigiisa ka timid, dareenkiisa ka timid uu ku siinaya markaad magaciisa isticmaasho. cilmi nafsigu wuxuu muujinayaa marka in magacyada qofka in la isticmaalo magaca qofka in ay leedahay faa'iidooyin. qofku wuxuu dareemayaa marka koowaad xiiso, in la xiiseynayo, wuxuu dareemayaa in la ixtiraamayo, wuxuu dareemayaa in la jecel yahay. xiriirka qofkaasi adiga idinka dhexeeya wuxuu noqonayaa mid qoto dheer, kalsoonida qofkaasi adiga kugu qabo way ziyaadaysaa. qofku wuxuu dareemayaa in si dhab ah loo jecel yahay, si dhab ah loo xiiseynayo. tusaalehaan saaxiibka ayaa kaaga sheekeynaya sheeko guul ama mashruuc shaqo ama waxyaabo kale. tusaale inaad dhahdaa wax fiican ayaa samaysay, waxaa ka fiican inaad dhahdo hebelow wax fiican ayaa samaysay, aad baan ugu faraxsanahay guushaada maxamedow inaad dhahdo. intaa dhilaad kaliya aad baan ugu faraxsanahay guushaada, waxaa ka fiican inaad dhahdo aad baan ugu faraxsanahay guushaada maxamedow. saameyn gooni ayay ku yeelanaysaa qofka. markaa saameyn gooniya ayay ku yeelanaysaa. magacyada qofka waa furaha xiriirka wanaagsan. haddii aad rabto inaad qof xiriir wanaagsan la yeelato, magaciisa isticmaal. maanta marka aad qof la kulanto, tusaale ahaan isku day inaad magaciisa xusuusato oo aad isticmaasho ugu yaraan 2 jeer hadalka dhexdiisa, ugu yaraan 2 jeer. macnaha haddii aad ka badiso laakiin xiisihii ayaa dhumaya. inaad macnaha 2 jeer oo kale inaad isticmaasho intaad sheekeynaysaan, ama 3 jeer, laakiin inaad 10 mar ama maanta oo dhan isaga celceliso dhadhankaa dhumaya. macnaha inaad mar walba dhahdo bis macnaha hebelow, arrintaas ka waran hebelow, arrintaa ka waran hebelow, sidee u aragtaa hebelowda haddaa iska wadid laftigeeda saameyntii iyo dhadhankii ayaa dhumaya. marka ugu yaraan 2 ama 3 jeer ayaad qofka magaciisa isticmaali kartaa inta aad sheekeysanaysaan. arrintaa marka waxaad arki doontaa sida qofku ugu farxo, sida kalsoonida qofkaasi u ziyaado. magacyada inta badan waxaa la yihahdaa waa awood. marka waxaa la rabaa inaad si xikmad loo isticmaasho. waxaa la rabaa dadka kugu hareereysan oo dhan inaad u isticmaasho. waxaa kaloo la rabaa in aadan ka badin magaca isticmaalkiisa, wax ka badan 3 jeer inaadan isticmaalin inta aad qofkaasi sheekada wada qaadanaysaan. weliba meelaha ugu muhiimsan inaad ku isticmaasho. aad baad mahadsantihiin. soo dhawaada mar kale.